بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم آدي آد بدو مهد سنتهين بهذا صحافة جمهورية سومالي لان ما انتا او اي تهي لبدي بشي كوباد لبدا كون لبيا لباتن وحا عن ربائنا سي كوبان هل كان ودل استاغو قدبو دستوريا يو كوكال او حرار كدل كويا لبا انا شعبي غرير سومالي لان او افتيميو aniga oo ka duulaya hadalkii ka soo yeeray Xirsi Cali Haaji Xasan 30kii bishii 12aad 2022 sanadkii ina dhaafay hadda oo Xirsi Cali Haaji Xasan kaga hadlay dastuur jabin iyo jabin xeerarka kale ee dalka u yaala isagoo ku eedeeyay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu sarreysa inay jabiyeen qodobada dastuuriga waxaan shacabiga reer Soomaaliland arabaa marka u horeysa in aan xasuusiyo oo kuma Xirsi Cali Haaji Xasan waxaanu shacabiga reer Soomaaliland la wada soconaa in Xirsi uu yahay nin saddex jeer iyada oo shacabiga reer Soomaaliland aqoon u lahay oo madaxweynihii hore Soomaaliland uu kow markii u horeysay isagoo ah gudoomiyaha xisbiga kulmiye u magacaabay xubin ummatasha guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu la soconaa fudaydkii iyo degdegii oo sida degdega ah aanu u calfanow iskaga casilay guddigii doorashada waqtigaas cidlana u dhigay xisbigii weynaa ee talada dalkan hanashadiisa ku socday halkii uu dhigay ayuu ogeeyay waxaanu la soconaa in markii talada dalkan xisbiga kulmiye ku guuleystay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oo dhisay xukuumadiisi oo Xirsi u magacaabay madaxa madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo aynu ogeyn muddo kadibna in madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay wasiirka madaxtooyada waxaanu la soconaa in Xirsi uu arintaasii aanu sidii nidaamka dawliga ahaa isla mar ahaantaasina aanu qadarinin madaxweynihii magacaabay oo ahayd haddii shaqadii wadi kari waayay ma wadi karee madaxweyne iga aqbal in uu ku faanay waxa weeye inqilaab ayaan sameeyay oo uga fashilmay oo madaxweynihii dalkan Soomaaliland ee isaga karaameeyay uu ugu abaal guday waan is casilay inta kale is casishayna aniga ayaa idhi is casila oo ka haystay waa kow taariikhda Soomaaliland shacabigeega oo dhan waxa weeye maanta waa taariikh qoran weyn waxaanu la soconaa Xirsi in oo markii dambe ee waxa weeye talada dalkan Soomaaliland mar labaad uu kulmiye hantay uu ku guuleystay uu qoray buug shacabiga reer Soomaaliland iyo inta kale ee afka Soomaaliga u dhalatayba anfariir iyo amaka ku riday oo uu ka qoray madaxweynihii xariirta ahaa ee hore ee Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oo uu ku tilmaamay in aanu isagu dalkan hawlihiisa wadin waxna kala socon ee isagu ahaa ninka dalkan Soomaaliland wax badan sameeyay oo taladiisa ay ku socotay waayaan darro weyn oo maanta taariikh madow gashay buugga madow ee uu ka qoray Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayana oo maanta jiil ilaa ka jiil Soomaaliland uu jirayo qof kastana maanta hoygiisa iyo xafiiskiisa u yaala oo maanta taariikh qoran ah waxa uu Xirsi ku xujisiyay inuu yiraahdo dalkan Soomaaliland gudoomiyihiisa maanta jooga golaha wakiilada aniga ayaa leh maalintii dhaweytu hadlay oo waa taa aan gacanta ku hayo arkiifyadii golaha wakiilada warqadahan ka soo qaatay ee aan ku hadlayo ee waxa ku qornaa ee xaqiiqad ahayd iyo waxa uu Xirsi afkiisa kaga hadlay ee aad iyo aad u kala durugsanay isagoo been kaga sheegayay xeerasha dalka ugana jeedo kelihaata in uu isagu golihii wakiilada maamulayo oo qof uu isagu leeyahay sidoo isagu u sheegay waxa weeye uu fadhiyo aad iyo aad bay shacabiga reer Soomaaliland maanta ay Xirsi taariikh xumada waxa weeye shacabiga reer Soomaaliland ee baalka madow ku jirta uu ka galay ay dhagahooga ay uga guuxaysa waxaan lahay Xirsi haddaan ku aqaano Xirsi yow oo aad iyo aad anigu shakhsiyan aan ku aqaano waxaa tiri madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland
وأجانب رنتي وإري أفكا كوين وانا دنبي علوس او قران كسومالي لان ومديسة يدامان هاي اذا كالدوان اي قران ك اي حكومة داله اي قرصور كاله اي شرع الدجين تاله اي دستور كدالكو قصر ريو اد كاقش مانا اد قدرين كمانا اد حشون او وحبا ماد حيرين مرها داتري دالكن اجانب اي حكومية ومت سبحان الله مرها دي اد او بارير داي إن أد بينيسو قدب كلابي سيدي تناد يقدب كسدحية سقاشناد الدستور كجمهورية الصومالي لان ودم بأن أدافي إنه أو ويا له هي أذا الدستور جاء إن كحل جتان بين أبور كاجا سيد كسم يسيد الدستور كجمهورية الصومالي لان هرت فانكا يا إن دعائجا يا فضيتك أول بوال جوية قاني ووحى أن كسر شيء كيور دمبا وحى كوك اللي في فضيت يه waxa ay ahayd fan aan meel kula gaarin maanta halka uu ku dhigay aynu ognahay waxaad sa ku darsatay aflagaadada aad markasta ku hayso dirimigeydayda qaranka Soomaaliland leeyahay oo aad ka xishoon weyday marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad ku sheegtay ajaanib adigu ma muwaadin ayaad noqonaysaa mise waxay ka daaran tahay aniga oo xirsi ah oo ku soo koray kurtinwaaray oo ciyaala sablaale ahaa waxaan ahay muwaadin dab ah waxa aad iyo aad aan u dul istaagaya wal aad iyo aad shacabiga reer Soomaaliland aan uga hay sida uga xumaadeen difaaca aad difaacday farmaajo farmaajo miyaan u ahayn cadawga koobaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland miyuu ogolaaday madax bannaanida qaranimada Soomaaliland isla marka aad leedahay dalkan Soomaaliland hadalkaaga ku jirtay waxa loo soo maray oo laga difaacay rajiimkii hore waa dab laakiinse su'aasha inay isweydiinta lahi waxa weeye shacabiguna habeenkii dhaweeyay ay ku weydiinayeen haddii dib u akhrisato kuwa ku xoreeyay ahaayeen maadigu ha waa laga xoreeyay marxalada badan baa loo soo maray in badan baa maanta waxa weeye u agoomowday in badan baa maanta ay ka muuqataa waxa weeye diiftay dalkan u soo mareen balse ay ku iloobeen qaranimada ay u soo tabcayeen iyo taabagalnimadeeda maanta aad iyo aad baan ugu xumahay inaad maanta shacabiga reer Soomaaliland aad la soo hor istaagto ninka mustaqbalka Soomaaliland iyo maanta jiilka qarankan dhexli doona cundar dheriyay ee waxa weeyaan maalin kasta qaranimadooda ee waxa weey hagardaamada ku haya in aad si indhala'aan aad u difaacdo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo taariikh fac weyn ku suganna aad barbar dhigto oo nasiib darro weyn sama haddee ceebtaayo waa caadadaayo waxa weeyaan axmed maxamed maxamuud siilaayaba dee halka aad dhigtay iyo waxa aad ka qortay waynu ognahay madaxweyne Biixi iyo madaxda kale ee qaranka Soomaaliland iyo inta soo socotaana kama sugeyso ammaan kama sugeyso arrinta faragelinta garsoorka ee madaxweynaha maalintii dhaweeyay waxa weey ku eedeynaysay ee tiri hay'adaha garsoorka ayuu faragelin ku hayaa dalka Soomaaliland maanta shacabiga reer Soomaaliland iyo adduunyaduba waxay ka dharagsan tahay madaxweynuhu sida uu u ilaaliyo dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka iyo kala dambeynta waxaan la soconaa doorashooyinka u dambeeya dalka ka dhacay habkii iyo hanaankii idinku oo aad uga markhaati furteen in aanay faragelin fulineed mid garsoored iyo mid kalaba aanay ku imanin oo aad madaxweynaha ku amaanteen way duubantay waxaasa ayaan darra ah markii uu musharaxa xisbiga wadani airportka ka soo degay maalintii dhaweeyay in uu isagu afkiisa ka sheegay adiga oo dhinac taagan in arinta garsoorka gashay ee mudanayaasha golaha wakiiladu tafsiirka sharci weydiisteen maxkamadda dastuuriga ah maxkamaduna markay aragtay arkaantii waxa weeye ay u dhantahay qoraalkaasi ay aqbashay inuu Cabdiraxmaan sheegay inaanay u oolin garsoorka ee ay u taalo golaha wakiilada maalin kadibna gudoomiyaha golaha wakiiladu isagoo xil gudanaya wuxuu u gudbiyay oo mudanayaasha golaha wakiilada ku wargeliyay inay fadhiyadoodina wataan arinta xeer number 14 ee ay ku kala aragtid duwanaade inay tafsiirkeegana u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ana laga warsugayo wixii ka soo saartana lagu dhaqmayo adiga ayaa Cabdiraxmaan barbar taagna
ee ayaa faragelin ku sameeyay ninka yidhi uma taalo garsoorka if waxay u taalaa golaha wakiilada mise cidda dhowrtay ee aan faragelin ku sameeyin haday madaxtooye tahay iyo haday gudoomiye golaha wakiilada tahayba ayaa faragelin ku sameeyay taana bal dib isku dhageyso shacabku markhaatu ka yahay arinta xeerka tamarta korontada waxa uu goluhu gudbiyay u gudbiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 23kii bishii May 2018 waxaanu dhaqan geliyay bishii 6aad 9kii 2018 bal dib isku dhageyso taariikhda sida aad isku daba marisay iyo sida aad u sheegayso bal dib isku dhageyso waa ta duubane marka arrimaha aad ka been sheegayso iyo faratayska aad ku hayso arkiifiyada golaha wakiilada ee aad sida waxa weeye sharci darrada aad ugu dhacdeed u adeegsanayso waxaan kugula talinaynaa inaad ka waantoodo madaxda golaha wakiiladana waxaan u soo jeedinaynaa inay xogta dhowran ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inta iyagu mas-uulka ka yihiin inay gacan ammaana gasho oo waxa iyo wax lamida ay ka badbaado aad iyo aad baad mahadsan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.